Dit had ook mij kunnen overkomen. Als ik in een land zou leven waar ik na de dood van mijn man had moeten trouwen met een familielid. Of anders met de dood zou worden bedreigd. Ik denk dat ik ook zou vluchten. Dat weet ik natuurlijk niet zeker, want ik kan het me niet voorstellen. Maar als dat wel zou moeten, dan zou ik toch hopen dat ik ergens liefdevol word opgevangen. Anche Amy kwam voor de Somalië, maar de Adado, waar de lijst op de helmoed. Ik heb ook een goede tijd daar al Soomaalidu yahay naagta marka ninkeedu dhinto waxaa dumaala faamilka ninka ama walaalkii ama inadeerkii. Anigu waxaan guursaday nin kale oo aan ahayn faamilkii reerka waxaana kala kulmay dhibaato badan. Ninkii aan guursaday wuxuu la kulmay dhib badan oo uu kala kulmay ninkii rabay ninkii faamilkii hore ahaa oo rabay inuu i guursado. Ninkii waqtigii uu cararay markii la soo weeraray ayaa iigu dambeysay. ilmahaygu waxay la nool yihiin ayeeyadood aabbahood dhashay inta badanna wax akhbaara ma kala helo sometime naftaydu ammaan ma ahayn waxaan iibsaday boos oo la ii soo iibshay oo aan ku soo baxay ku soo cararay sababta aan u soo cararay waxay ahayd dhib aan kala kulmay ninkii rabay inuu i guursado isaga dartiis aan uga soo cararay waddanka sababta aan u soo baxayna waxay ahayd meel uu ku nool yahay inaan ka dheeraado oo aan ku noolaado meel dumarku xaquuqdooda helayaan ilmahaygana aan keensado oo aan ku wada noolaano saas darteed aanada laa kulan markaan netherland imi waxaa la geeyay asasayga burqor markaa waxaan ku jiray 4 sano afartaas sano waxaa ii socday process waxaa la ii bedelay asasay kale oo la yiraahdo lotrqays ani markaan waddanka imaanaya ma haysan wax caddayn oo ii caddaynaya soomaalinimada waxaa layga duubay cajal wasaaradda cadaaladda ee netherland waxay la hayaan kamaad imaan koonfurta soomaaliya sanadkii 2013 ayaa layga soo dhigay xerada qaxootiga ee aan ku jiray banaanka waxaan raadiyay meel aan ku noolaado taasoo aan kala kulmay dhibaato badan markii dambena aan imi magaalada amsterdam oo aan kula noolaa gruub isu ururay oo dad sidaydoo kale la diiday oo la yiraahda faysan heer Soomaaliya nabad kuma haysto meel lagu noqdo ma aha caruurteydiina meel kuma sheego xiriirna lama leh waxa kaliya aan ka haysto soomaaliya waxa xusuusta qalbigayga ku jirta iyo dhagaha aan qabo